mas-uuliyiinta shirkadda dahabshiil ayaa sheegay in telefishinka al jaziira uu ka laabtay barnaamij eeda loogu jeedinayay shirkadda dahabshiil kaasi oo uu hore u baahiyey. Telefishinka al jaziira ayaa ka laabtay eedo uu ka faafiyey shirkadda dahabshiil group kadib markii shirkaddu ay soo saartay war saxaafadeed ay eedahaasi iskaga fogeynayso. Laanta afka carabiga ee telefishinka al jaziira ayaa barnaamij uu baahiyey 17-kii bishan aynu ku jirno ee Maarj waxaa ku jiray eedo ka dhan ah shirkadda dahabshiil, laakiin telefishinka ayaa barnaamijkiisii ka saaray qaybihii ku saabsanaa shirkadda dahabshiil. War-saxaafada shirkaddu ay soo saartay 19-kii bishan Maarj ee aynu ku jirno ayaa lagu sheegay in shirkadda dahabshiil ay ugu baaqayso telefishinka al jaziira inuu ka noqdo eedahaasi aan sal iyo raadtoona lahayn, isla markaasina macluumaadka ka saaro boggii lagu baahiyey. Kadib war saxaafadeedkaasi ayaa telefishinka al jaziira waxa uu barnaamijkii ku jiray boggiisa ka saaray qaybihii ku saabsanaa shirkadda dahabshiil. Shirkadda dahabshiil ayaa hore u sheegtay inaanu telefishinku siinin xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen ee ay kaga jawaabayeen eedahaasi, taasi oo saamixi lahayd in laga fogaado eedo aan sal iyo raadtoona lahayn oo laga baahiyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee dahabshiil. Guddoomiyaha shirkadda dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee b b cda ayaa waxa uu sheegay inay ahayd in telefishinku uu marka hore xidhiir la soo sameeyo mas-uuliyiinta shirkadda dahabshiil inta aanu baahin barnaamijkan. Runtii barnaamijku eedeyn badan oo anigu xaggayga dahabshiil iyo shirkadda kale Somtel baan ku hadlayaa, eedeymo badan oo xaqiiqdoodii aanay xaqiijin oo aanay hubin waxaa laga hadlayaa. Waad ogtahay walaal, b b cdu waxay warkay sii daynayso wayna hubisaa ama maaragtay weliba marka barnaamijyo gaara laga hadlaayo waxay noqonaysaa in waqti la geliyo ciddii ay khusaysayna in la weydiiyo waxaweyde waxyaalahaad ogtahay ee shaqadaad haysaan iyo dad kale wariyaasha caalamiga ah ay ku shaqeeyaan. Nasiib darro al jaziira waa hay-ad caalamiya, dad badan adduunka ay daawadaan, dad badan ixtiraam u hayaan. Anagu runtii haddaan nahay dahabshiil ama Somtel marar badanna t v gooda aanu ka hadalay, laakiin doorkan barnaamij kale ay sameeyeen waxayna nama weydiin anagoo xaq lahayn inay eedeemahay sheegayaan ahayd ayna weydiiyaan sida dad kaleba loo weydiiyo. Waxay sheegeen inay Muqdisho tageen oo ay dad waraysteen, waxay sheegeen inay magaalooyin kalena ay tageen. Nasiib darro intaa magaalooyin ay tegayeenba dahabshiil iyo Somtelba cid ay kala hadli karayeen way joogeen.